odayaasha dhaqanka ee shabilaha dhexe oo markaa ayuu wasiir jiraa'id ay qabteen isugu yimaada ayaa waxa ay sheegeen in fatahaadda webiga shabeelle uusan saameyn ku yeelan oo keliya gobolka hiiraan balse shabeelaha dhexe meelo ka mid uu saameyn xoog leh ku yeeshay loona baahan yahay gurmad degdega in dadkaasi lala gaaro xamdidool wariyaha rtn magaalada jowhar ayaa hargalka halkaasi kaga soo warantay qaar ka mid ah nabadoonadii waxgaradka gobolka shabeellaha dhexe oo shir jaraa'id ku qabtay jowhar ayaa sheegay in dhibaatada fatahaad ee ka jirta hir shabeelle keliya aysan ku koobnayn baladweyne balse shabeellaha dhexe ay qaybo ka mid ah ka jirto fatahaad saameyn weyn ku yeelatay dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada mahadaa iyo jowhar nabadoon jiise culow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee duwo balaas ayaa sheegay in fatahaadda ay ka jirta labada gobol waxaana ugu baaqay jaaliyadda ka soo jeeda shabeellaha dhexe in ay il gaar ah ku soo fiiriyaan dadka ku nool shabeellaha dhexe oo ay saameysay fatahaadda waxaan rabnaa si baalansi camal ah oo dhibaatadan muka dheer haddii laga soo bilaabo ilaa biladka mahadaay ilaa huruwaay haddii lagu geeyo inta ka dhexaysa biyaha waa baxeen oo waa socdaan biyihii tuulooyinka waxaad mooddaa tuulooyinka mudulada foodoodaa muuqday inta kale haddii caruur tahay iyo haddii hanti tahay waa ku baaba'day dadki waxay joogaan in magaalada jowhar iyo meeshii magaalada u dhow inay ku soo yaacaanay joogaan dadki waxay joogaan inay malaay kali ay gaadaan ayagoo masaakiine oon warrami karin oo weligoodba war ku adeegan inay micnaha ay briga ay malaay quutaan ay 24 saac ay malaay quutaan ay joogaan waxaan rabnaa jaaliyadda gobolkan shabeelle dhexe ka soo jeedo waxaan rabnaa iyo ganacsada gobolkan shabeelle dhexe ka soo jeedo waxaan rabnaa midda beledweyn aad ka aruuraysiin ood u aruuraysiin waa rabnaa oo raaliyankana beledweyn waa loo aruuraa laakiin ha lagu daro dadka masaakiinta iyagana gobolka shabeelle dhexe ku nool oo tuulooyinka muka dheere ilaa huruway inta ka dhexayso ilaa macal galbeedka jowhar anka biibaxada ay ku baxday oo ilaa bunga biyaha ay ku dhow yihiin inay gamboola ay tagaan ay ku dhow yihiin dadkaas mudulooyinkooda ku barakacay ee guryooda ka barakacay oo dalagoodii go'ay waxaan rabnaa oo ku nool gobolka shabeellada dhexe inay dowladda federaalka naftirkeeda iyo guddi usoo dirto in dooman la qaato in dadkaas dhibaatada gaarsan la ogaado hir shabeelle inay doon qaadato inay dhibaatadakaas gaarsan ay ogaato jaaliyadda ha ku baraarugsanaato beledweyne carabka hore ugu dhacay oo shaashadaha caalamkaa laga fiirsaday oo koraa laga sawiray magaaladaas inuu waxaas ku dhaceenna been laga sheegi maayo laakiin kuwan aan shaashadaha la saarin oo ku nool gobolka shabeelle dhexe gaararkiisa waxaan rabnaa inay jaaliyadda soomaalida oo ku nool daafaa caalamka ay kasoo jeedo gobolkan dowladda federaalka ah inta islaanka ahoo xoolaheeda sadaqaysayso ninka biri waxuu maanta la baxo maalinta qiyaamay ka horreeyaan waxaan rabnaa marka ummadda ha loo gargaaro dhibaatada waa ka dhacday labada gobol waa ka dhacday kuwa jowhar dhexdiisa hadda naftikeeda ankee deeqaha aruuriyo hayna waxa deeqaha aruuriyo hayan ku jirnaa waa deeqada waa aruuriyo haynaa maalkayna waa baxaynaa xoolayna waa baxaynaa carabkayna ku waxayhaynaa laakiin waxaan rabnaa labada gobol in loo fiiriyo oo hal meel kaliya aan loo fiirino labada gobol loo fiiriyo suldaan axmed rashiid oo ka mid ah salaadiinta shabeellaha dhexe ayaa dhankiisa ka codsaday dowladda in ay guddi usoo xilsaarto fatahaadda ka jirta shabeellaha dhexe in hal weji la fiiriyo ma aha ummadda jiinka ku baaba'day oo labada dhinac jooga gobolka shabeellaha dhexe taagan waa in fiiri gaar ah loo sameeyo iyo wasabarta badan iyo gurmadka isutuska waana dhib anag annaga dadkaayna dhibka ku dhacay qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiina waay wariyaal soo dirta suxufiin soo dira doon soo qaata jiinka dhibka ka dhacay sawirka soo qaata soomaaliya hadda is aaminmayayso mana la is aaminaayo ummadda nin kastoo loor sokor loo dhiibane kitaab jaamacaan mari haynaa inuu ummaddaas gacantiisa ugu geynayo oo kal cabsi ku geynayo oo ilaahay cabsidiisa ku geynayo laakiin fasahaad kastoo dhaco dhib kastoo dhaco dadaa guriga ka dhisto dadaa ilmahooda tigid ugu goosto taas waa ka soo jeednahay ilaahay waxaan ka baryaynahay ummaddaas masaakiinta oo labada maaragtay jiin joogto hiiraan in shabeellaha dhexe dhibka ka dhacay masiibada hiiraan annaga dhimasho iyo dhaawacayna dheer tahay ma ogi nama dheera ee dalag annaga dalagaa naga go'ay shabeellaha dhexe dadka joogo dalag male malaay iyo cinba isku cuno hayaan adduunka yimaada asoo gurmada adduunka arko maqal iyo muuqal a ka qaado nimanka shabeellaha u dhexe oo u dhashtay oo jilcale ama jereer lane fiira gaar ee gobolkii codka oo kaeli laheedeen ama mustaqbilka imaan laheedeene gobolkiina horta eega waxay ka dhacay qule iyo baashi anii lagu cunin walaa tasir waasi wasiir uqre ayay taagan tahay gobolka shabeellaha dhexe dhibaa ka dhacay cid u maqan ma jirto dowladda dhexe hiiraana hadda maaragtay ay tagtay
بيها يكون حجران بيها لو دعس بيرو وعيا نبهان سبر وح متره وحام قهر قلا وح أتره إبو سبر تبضن أنا لقي جوجيو أمدة إلهي دا عديز وعلى وخ الحمد لله أرتين جوهر